kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo xalay raaligelin buuxda siiyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame weerarka lagu qaaday gurigiisa islamarkaasina u hoyday ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa xalay raaligelin buuxda siiyey siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame weerarkii ay ciidamada ka tirsan dowladda ku qaadeen gurigiisa intii uu kheyre madaxa ka ahaa xukuumaddii asiga xilka looga qaaday weerarkan oo 17-dii deseembar 2017 ay fuliyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayaa waxaa lagu dilay 6 ka mid ah ciidamada ilaalada u ahaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayada oo sidoo kalena isaga lagu xiray kheyre ayaa waxaa weheliyey shariif xasan sheikh aadan iyo senator dhagdheer qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook ayuu kheyre ku yidhi waxaan caawa hoygiisa ku soo booqday hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame halkaas oo aan si walaaltinimo ku dheehan tahay isugu soo qalbi xaaranay waxa uu intaas ku daray waxaan ka raali geliyey dhibkii 17-dii deseembar 2017 isaga iyo ilaaladiisa ka soo gaaray dhacdadii ka dhacday hoygiisa xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in madaxda madasha ay diideen in musharax kheyre uu ka soo qayb galo shirka furmaya maanta midowga musharaxiinta uga furmaya magaalada muqdisho hase ahaatee markii dambe la ogolaaday madaxda madasha ayaa la sheegay in ay kheyre ku cadaadiyeen in uu marka hore cudurdaar ka bixiyo wixii dhacay 3 sano ee lasoo dhaafay intii uu ka midka ahaa nidaamka madaxweyne farmaajo wuxuuna ka bilaabay inuu raali geliyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame maadaama ay ahayd dhacdadii ugu weyneed iyo tan keliya ee dadka ay ku dhinteen dhinaca kale waxaa isna u soo jawaabay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu yidhi waxaa caawa xarunta xisbiga wadajir noogu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ahna musharax madaxweyne mudane xasan cali kheyre kheyre wuxuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-dii deseembar 2017 ka dhacay gurigayga waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee weerarka ku lug lahaa in ay fursadan oo kale weli u furan tahay taasoo ula jeedo dadkii weerarkii ka dambeeyey ee la qaatay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre in ay iminka u soo hoydaan qalbi furanaha musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhinaca kale xildhibaan mustafa dhuxulow oo weerar culus ku qaaday farmaajo fahad yaasiin dhuxulow ina adeer la ah kheyre xildhibaan mustaf sheikh cali dhuxulow oo ah musharax xilka madaxweyne u taagan oo ka hadlay arrimaha doorashada soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay maamul goboleedyada qaar ku qasabtay inay guddiyada doorashada u soo magacaabaan xubno ka tirsan nisa runtii dalku heerka uu maraayo walaac badan ayaan ka qabnaa muddo dheer ayaan ka soo shaqaynay dalkaani wuxuuna hadda marayaa markii ugu adkayd abid waxaana jira kayrulmas-uulnimo weyn oo ay sameeyeen madaxweynaha iyo taliyaha nisa oo aan ka fikirayn duruufihii adkaa ee dalku uu soo maray ayuu yidhi xildhibaan mustafa dhuxulow ahna musharax xilka u taaga madaxtinimada dhuxulow oo waraysi siiyey v o e da ayaa sheegay in fikirka farmaajii fahad yaasiin ee ah maanta xubnaha la yaqaano oo ka tirsan nisa ay u qortaan guddiyada doorashooyinka iskuna dayaan inay u soo booban doorashada uu keeni karo xaalado adag iyo siyaasad dalka oo cakiran madaxda dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland ayuu mustaf dhuxulow ku taageeray go'aanka ay ku diideen inay soo magacaabaan xubnihii ku mateli lahaa guddiyada doorashooyinka isagoo maamulada kale ee gobollada banaadir ku dhaleeceeyey rabitaankooda ah inay xukunka ku soo laabtaan fahad iyo farmaajo mar wax laga weydiiyey sababta uu uga soo horjeestay dowladda madaxweyne farmaajo oo 3 sano iyo bar uu soo taageerayay ayuu sheegay in farmaajo uusan ula dhaqmin sidii ay ka mudnaayeen dadkii ku soo dhaweeyey xukunka dalka hadalkii maalin hore ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku macneeyey mid baqdin ay ka keentay isla markaasina uu mahadi ku qasbanaaday inuu daacad u noqdo xukunka madaxweyne farmaajo mar haddii aan qaar ka mid ah dowlad goboleedyadii lagu qasbaayo inay xubno la wato guddiyada u magacaabaan waa dareemi kartaa mahadi guuleed waxa meesha yaalla in aysan jirin marka haddiiba dowlad goboleedyadii isdhiibeen isaguna inuu isdhiibo waa ku qasbanaa ayuu hadalkiisa ku sii daray xildhibaan mustaf sheikh cali dhuxulow inta badan siyaasiyiinta soomaaliya ayaa u arkaya hannaanka ay dowladda dhexe u maamulayso doorashooyinka soo socda iyo guud ahaan siyaasadda xilligan inay tahay mid caqabad ku keeni karta hannaanka doorashada iyo amniga qaranka war culus xilka qaadista wasiir cawad oo ka timid xafiiska abiy axmed ra-iisul wasaaraha etoobiya iyo ra-iisul wasaare roble oo lagu bahdilay xilka qaadista master cawad islamarkaasina fadeexad culus ayaa imaatay madaxweyne farmaajo oo lasoo wacay islamarkaasna la yidhi waa inaad cawad tallaabo sharciya ka baxsan ka qaadaa
farmaajana waxa uu wacay ra'iisul wasaare Roble isla markaasina sheegay in xilka ka qaadahaasa ahaatee fadeexad ayaa ku soo baxday filla Soomaaliya arin degdeg ah oo xal xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ahmed Ciise Cawd oo in ku dhow 3 sano xilka hayay ayaa dhalisay su'aalo dhowr ah oo dhamaan muujinaya khalkhalka madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan xiisadda dagaalka ee dalka Itoobiya gudihiisa ka aloosan isla markaasina ilaa iminka madaxweyne farmaajo madaxa laga haysto ama oo wili oo amaradiisa qaadanaya Abiy Ahmed xog lagu kalsoon yahay oo heshiis calan sida media ayaa sheegaysa go'aanka ka soo baxay dawladda Soomaaliya ee ku saabsan dagaalka gudaha Itoobiya oo markii dambe dawladda ka noqotay laga qoray inu ka shaqeeyo arrimaha dibadda oo ay madaxtooyada si gaar ah u leedahay isla markaasina uu hoggaamiyo Balal Maxamed Cusmaan oo ah wasiirka dawladda arrimaha dibadda qoraalkani oo la dhexmariyay waaxda warfaafinta wasaaradda arrimaha dibadda ayuu wasiirka xilka ka qaaday sheegay inuusan ahayn go'aanka xukuumadda ee rasmiga ahi qoraalkan oo la dhexmariyay waaxda warfaafinta wasaaradda arrimaha dibadda ayuu wasiirka xilka laga qaaday sheegay inuusan ahayn go'aanka xukuumadda ee rasmiga ahi waxa uu yiri waxaan halkan ku cadeynayaa inuusan jirin war rasmi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay oo ku saabsan xaaladda Itoobiya war saxaafadeedka wareegaya ma matalo aragtida dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sidaa daraaddeed ma aha wax jira ayuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray Ahmed Ciise Cawd kadib ayaa halkaasi waxaa ka dhalatay in farmaajo la soo amro amaba Abiy Ahmed oo soo amro ila wareedii lagu kalsoonaan karo oo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ayaa inoo xaqiijiyay in xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Ahmed soo maray wasiirka dawladda arrimaha dibadda Balal Maxamed Cusmaan ay codsadeen in tallaabo laga qaado wasiir Cawd sidaas awgeedna xalay xilka looga qaaday fadeexadna ku noqotay in la amro madaxweyne farmaajo dhanka kale howlwadeenada ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyay in ra'iisul wasaare Roble codsaday in aan lagu degdegin arrinta balse lagu cadaadiyo inuu warqadda soo saaro taas oo mugdi gelin karta madax bannaanida Roble ee go'aamada xukuumaddiisa Cawd oo loo magacaabay safiir aan la shaacin waddanka loo magacaabay balse u muuqatay in lagu qancinayay ayaa si degdeg ah uga hor yimid inkastoo isaga oo ku koobay mahadcelin uu u jeediyay madaxweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed wasiirka warfaafinta xukuumadda Cusmaan Abuukar Dube ayaa si jees-jees ah ka muuqda u dafiray xiriirka uu arrinka xilka qaadista Cawd la leeyahay xiriirka Itoobiya iyo mowqifka dawladda Soomaaliya ee colaadda Itoobiya xiriirka dawladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay abid inta la og yahay taariikhda labada dal kadib markii uu madaxweyne farmaajo xukunka dalka la wareegay Febraayo 2017 taas oo bog cusub u furtay xiriirka labada dal balse dhanka shacabka Soomaaliya aysan wali aqbalin dhanka kalena waxaa fogaaday xiriirka dawladda Kenya iyo Djibouti oo Soomaaliya xiriir wanaagsan oo soo jireen ahay u kala dhexeeyay si kastaba ha ahaatee Abiy Ahmed ayaa si degdeg ah u amray madaxweyne farmaajo inuu xilka ka qaado wasiir Cawd farmaajana waxa uu sii amray in ra'iisul wasaare amarka uu fuliyo Roblena amarkii ayuu fuliyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa si degdeg ah amar ku siiyay farmaajo si uu xilka ugu qaado farmaajana waxa uu amar siiyay Roble Roble oo hoos fiirinaya ayaa xilka ka qaaday wasiir Cawd fadeexad ayaa ka dhalatay filla Soomaaliya